warse xaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada magaalada Qarlo una ka hor akhriyay warbaahinta wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shiri Abgal ayaa waxa uu ku sheegay in guddiga uu madaxweynuhu u magacaabay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ku soo fatahay magaalada San Qarlo ayaa waxa uu sheegay wasiirku in ay dawladda federaalka Soomaaliya ka soo jawaabtay ayna soo gaartay lacagtii ay bixisay dawladda federaalka uguna talagashay in la gaarsiiyo dadka ku waxyeeloobay daadadkii ku soo rogmay magaalada San Qarlo sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in guddigu isu qaybiyay 4 qaybo oo ka kooban u gurmashada dadka ku waxyeeloobay daadadkii ka dhacay gudaha magaalada Qardho. Dawladda Puntland ee Soomaaliya waxay u tacsineysaa dhammaan qoysaskii dadkoodu ku waayay iyo kuwii ku dhaawacmay daadadkii ka dhacay degmada Qardho 27kii bishii Abriil 2020. Si looga jawaabo khasaaraha baaxadda leh ee dadka reer Qardho, waxaa magaalada soo gaaray wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha dawladda Puntland, Mudane Siid Cabdullaahi Deni. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeya gurmadka dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda. Guddigaasi waxa uu isu kala qaybiyey 4 qaybood oo kala ah guddiga isku dubaridka gurmadka, qiimeynta iyo xiriirka hay'adaha, guddiga howlaha guud wacyigelinta iyo kaabayaasha, guddiga dib u dejinta iyo qaybinta macaawinada, guddiga dhaqaale ururinta. Guddiga dhaqaale ururintu wuxuu ka kooban yahay wasiirka maaliyadda guddoomiye, wasiirka ganacsiga xubin, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye xubin, siyaasi Cabdullaahi Sheekh Axmed xubin, siyaasi Cali Cabdi Awaare xubin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid xubin, ganacsada Jaamac Salaad Maxamuud xubin, Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur xubin iyo Mulki Cabdisamad Xaaji Xuseen xubin. Guddiyadaasi waxay qabteen shaqo ballaaran sida wax loogu qabto qoysaska ku waxyeeloobay fatahaaddaas. Guddigu wuxuu bilaabay qiimeyn lagu sameeyey khasaarihii ay daadadku geysteen, ayna qayb ka yihiin dhammaan hay'adaha UN-ka iyo kuwa caalamiga ah. Guddigu wuxuu diyaariyey 200 oo tan oo raashin ah oo loogu talagalay 850 qoys oo ay keeneen dawladda Puntland, shacabka gobolka Bari iyo Nugaal. Waxaa kaloo la diyaariyey agabka aan cunnada ahayn non-food items oo lagu talagalay qoysaskii agabkooda daadadka qaadeen. Guddigu waxa uu bilaabay banaynta jidadka xirmay, wacyigelinta dadka si ay uga taxadaraan cudurrada ka dhalan kara qashinka biyuhu keeneen. Guddigu waxa uu shir la galay maanta hay'adaha caalamiga ah si ay ula wadaagaan warbixin hordhac ah una xiriiriya qorshaha ka jawaabista waqtiga dhow. Guddigu waxa uu sameeyey 3 akoon. Guddigu waxa uu akoono ka furay 3 bangi oo kala ah Salaam Banki akoon lambar 8 eber 5577 eber, Amal Banki akoon lambar 1 eber 1334 eber 534, Dahabshiil Banki lambar GRW eber eber 8481. Guddiga dhaqaale ururintu wuxuu magacaabay guddi hoosaad ka kooban culimo iyo ganacsato, kuwaas oo kalaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Daahir Ow Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Godane Xoosh, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Cabdulle, Sheekh Yaasiin Cabdullaahi Cali Daxaan, ganacsada Cabdikaafi Axmed Siciid, ganacsada Cabdullaahi Xirsi Cali Hogato, ganacsada Mukhtaar Maxamed Isticmaar iyo ganacsada Ismaaciil Cabdisalaam Warsame. Waxaa kaloo jiri doona guddi kale oo qayb ka noqon doona ururinta dhaqaalaha. Guddiga dhaqaale ururintu wuxuu sameeyey akoomadaas, waxaa loogu talagalay wax kasta oo ah dhaqaale oo soo dhaca inay ku soo dhacaan 3 akoon iyo 2 akoon oo dambe oo ah sahal iyo mid ii dahab ah oo la samayn doono. Waxaan u sheegaynaa ummadda Islaamka ah, waxaa loo qabanaya reer Qardhood inay yihiin wax ah niyad iyo laga rabo iyo alla kacabsi loo sameynayo. Waxaa muhiim u ah marka ikhlaas. Waxaa la rabaa qofku waxa uu bixinayo inuu Ilaahay yoola niyoodo ayna gaadho dadkii loogu talagalay. Qadra Waabir Ciise, SAB TV, magaalada Qardho.